dhinaca kale musharax madaxweyne abshir aadan feero maanta waxa uu si kulan uga hadlay kiiska igraan tahliil faarax oo muddo maqan waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda soomaaliya musharax madaxweyne abshir aadan feero oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda iminka dalku ku jiro waxa uu soo hadal qaaday maqnaashiyaha igraan tahliil faarax oo ka mid ah heedna sugidda igraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey warkeeda la la'yahay islamarkaana qoyska igraan ay tilmaameen in ay ku maqan tahay gabadhooda gacanta dowladda ayaa waxay ka tirsaneyd taliska nabadsugidda sidoo kale waxay ka soo shaqeysay xafiiska duqii hore ee muqdisho allah u naxariistay injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yeliisow oo ay ka soo ahayd agaasimaha xafiiska duqa maqnaashiyaha igraan tahliil faarax ayaa abuuray muran badan waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay kiiska gabadhaasi ka tirsaneyd nabadsugidda musharax madaxweyne abshir aadan feero ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay kiiska gabadhaasi waxa uu sheegay in igraan tahliil faarax la afduubtay isla markaana nolol iyo geri lagu la'yahay marka hore waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska igraan tahliil oo la murugaysan gabadhooda oo nolol iyo geri lagu la'yahay waxaan aada uga xumahay waxa haysta ummadda soomaaliyeed ayuu ku yidhi qoraalka ka soo baxay musharax madaxweyne abshir feero qoraalkiisa waxa uu cambaareen dusha kaga tuuray madaxweyne farmaajo oo uu sheegay in iminka uusan qaadan mas-uuliyadda waxa ka dhacaya dalka waxa uu soo hadal qaaday sidoo kale dhallinyaradii loo qaaday dalka eritreya oo arrintaasina buuq badan ay dhalisay qoraalka ka soo baxay xafiiska musharax madaxweyne abshir aadan feero ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda amni ee dalka waxa uu tilmaamay musharax abshir feero in xaaladda amniga ee dalka iminka faraha ay kasii baxayso islamarkaana aysan muuqan mas-uuliyad amni oo hoggaanka dalka iminka uu qaadanayo qoraalka ka soo baxay sidoo kale musharax madaxweyne abshir aadan feero ayaa sidoo kale baaq lagu diray ra-wasaaraha xukuumadda federaalk maxamed xuseen rooble musharax feero ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in rooble iminka uu ka dalbanayo inuu la wareego awoodda ciidanka taas ayuu sheegay in iminka lagu baajin karo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya qoraalkan ka soo baxay musharax madaxweyne abshir aadan feero ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ilaa iminka aan warkeeda la helin igraan tahliil faarax oo ka tirsan nisa islamarkaana dhowaan ehelka igraan ay sheegeen in gabadhooda ay ka maqan tahay oo aysan nolol iyo geri aysan ku hayn arrintaas ayaa wala cabuurtay dowladduna kama aysan hadlin kiiska igraan tahliil faarax salaaman xaaji axmed raage soomaali kebal muqdisho